halkan waa tagada weyn ee magaalada Kismaayo. Hadda waxaa ka socda howlo shaqo aad u badan, haba ugu badnaadeen kuwa laga soo dhoofiyo wadamo badan oo dunida ah. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland iyo gobollada kale ee dalka haatan waa ay xoojiyeen isticmaalkooda tagadaha, gaar ahaana tagada magaalada Kismaayo, waxna waa ay dhoofiyaan waana ay la soo degaan. Wasiirka Ganacsiga Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Abdi Wahaab Axmed Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa maanta kormeer ay ugu kurgalayeen howlaha shaqo iyo sida ganacsatada ay shaqooyinkooda u wataan. Waxa ay ku tageen tagada weyn ee magaalada Kismaayo. Wasiirka Ganacsiga iyo xubnihii la socday ayaa waxaa tagada ku soo dhaweeyey. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Tagadaha Jubbaland Cabdi Raafic Maxamed Cali iyo maareeyaha tagada magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Cismaan soo dhaweyn iyo isbarasho kadib, mas-uuliyiintan waa ay kala war qaateen iyagoona markaasi isdhaafsaday sida ugu muhiimsan ee ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda ganacsiga iyo maamulka tagada, maadaama halkan ay tahay meel uu ka socdo dhaqdhaqaaq ganacsi oo xawli ah. Markii uu soo ilaaday kulanka labada dhinac ay yeesheen, waxaa muuqbaahiyaha Jubbaland TV la hadlay maareeyaha tagada magaalada Kismaayo Axmed Xaaji Cismaan oo sheegay in gacmo furan ay ku soo dhaweynayaan ka maamul ahaan wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka, taas oo u kurgalaya shaqada ka socota dekada, qaabka ay ganacsatadu ay wax kala soo degaan, qaabka dekadu u shaqeyso, qaabka xafiiskiisu u shaqeeyo. Marka waxaa nagala dhexeeyay shaqo aad u ballaaran. Shaqaduna waxaan ka mid tahay halbowlaha ugu weyn ee dekada Kismaayo waa ganacsatada. Ganacsataduna waxay hoos tagtaa ama jambarku wuxuu hoos tagaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidaa darteed wasiirku soo dhawow, halkan waa dekadaadii, waa madaxdeennii baa tahay. Welcome. Wasiirka hore sidii aan ula shaqayn jirnay si ka fiican baan kuula shaqaynaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Cabdi Wahaab Axmed Cismaan oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa u mahad celiyay maareeyaha tagada iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha, kuwaas oo si nidaamsan u wada shaqooyinka baaxadda leh ee halkan ka socda. Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan tagada magaalada Kismaayo aan booqasho ku imaado, iyada oo maamulkii iyo wasaaradda oo dhammaystiran ay nagu soo dhaweeyeen dekada Kismaayo. Waxaana shaqadaasi qurux badan u agaasimay oo nala jooga maareeyaha dekada Axmed. Dekaduna waa halbowlaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, waana midda ugu ballaaran oo hadda ay waxyaabaha ugu badan oo ganacsiga uu ka socdo, taasoo ah maadaama oo nahay wasaaradda hadda ku cusubahay safarkaygii ama kormeerkaygii koowaad aan ku imaado, taasoon ugu kuurgalayay xaaladda ganacsi ama dhaqdhaqaaq oo ka jira iyo qaabka quruuxda badan oo dekadu u shaqaynayso iyo howlaha ganacsi oo ka socda. Marka maanta booqashayadu waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa ka jira. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.